17 bisha 12 sanadka 2024 qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale ciidamo ku daabulaysa degmooyinka Baardheer, Garbaharey iyo Balad Xaawo iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza markan ay doonayaan in Axmed Madoobe furin kale oo dagaal ay ku furaan. maxay tahay guuldarrada aadan ogeyn ee Abiy Ahmed uu kala soo kulmay shirkii Ankara? xog xasaasi ah idinkaga haya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ugu baaqay ganacsatada in hubka ay qaataan. shabaab buulamareer waxay ku gowraceen qof canshuuraha ka qaada guryaha. howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya oo laga dhigay ilaa 2027 iyo Donald Trump oo ku baaqay in loo diyaar garoobo soo afjaridda dagaalka Ukraine. كما سنتين للسعشدة ورارك أنو هالكن كسو قدبينو هاتنا فافاينتا قضبادي أنا دين سو شاكي دولة فدرالك سوماليا oo hore ugu fashilantay qorshe ciidamo badan ay ku geysay deegaanka Ras Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaan weli ka harin qorshaha ay ku doonayaan in cadaadis ay ku saaraan maamulka Axmed Madoobe. sida wararkan ku helino dowladda ayaa mar kale diyaarado ay ciidamo badan saaran yihiin waxay ka dejisay degmooyin ka tirsan gobolka Gado oo ka aramiyo maamulka Jubbaland. degmooyinka Baardheer, Garbaharey iyo Balad Xaawo ay dowladda ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ku sii daadgureynaysa waxaana dowladda federaalka ay doonaysaa in guud ahaanba maamulka gobolka Gado laga bixiyo gacanta maamulka Jubbaland. dowladda Soomaaliya ayaan weli ka soo kaban ceybtii iyo fashilkii ka soo raacay ciidankii la geeyay deegaanka Ras Kamboni kuwa uu noqday kuwa dhintay kuwa isku dhiibay Kenya iyo kuwa ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen iyagoo caafimaad qaba qaarkoodna ay dhaawacay qabaan. hubkii inta laga aruuriyay ayaa Muqdisho loo daabulay. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre ayaa ku adkeysanaya in meesha ay ka saaraan jiritaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo aanay labadan mas'uul qaadayaan tallaabooyin kasta oo arkaan in Axmed Madoobe meesha looga saari karo. dacwada kale maxaad ka ogtahay guuldarrada Abiy Ahmed uu kala soo kulmay shirkii Ankara? falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee xalinta khilaafaadka gobolka ay wiiqayso awoodda Itoobiya ee ku aadan doorkeeda hogaamineed ee Geeska Afrika. waxay ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed inuu ku guuldareystay hanka ballaaran ee Itoobiya ay ka leedahay gobolka kadib wadahadaladii nabadeed ee lagu qabtay magaalada Ankara. falanqaynta ayaa lagu sheegay in wadahadalada Turkigu ay muujinayaan isbedel ku yimid dhaqdhaqaaqyada awoodda gobolka iyadoo Abiy Ahmed lagu dhaleeceeyay ku tiirsanaanta dhexdhexaadinta dibadda halka uu toos ula xiriiri lahaa dowladda Soomaaliya. waxay ku doodeen in tani ay tahay calaamad muujinaysa daciiftinimo ku timid istaraatiijiyadda siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Itoobiya. waxay intaas ku dareen in natiijada ka soo baxday wadahadalada Ankara ay dabarjab diblomaasiyadeed ku tahay Itoobiya taas oo ay sheegeen inay si cad su'aal u gelinayso istaraatiijiyadda fog ee Itoobiya ee ku aadan gelitaanka badda cas iyo doorka ay ka ciyaarayso awoodda gobolka. guuldarrada uu Abiy Ahmed ku wajahay xalinta xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya ma aha oo kaliya inay wiiqayso saameynta Itoobiya ee gobolka balse waxay sidoo kale sii xoojinaysaa shakiga laga qabo hoggaankiisa iyadoo ay sii xoogaysanayaan caqabadaha dhaqaale iyo midka juqraafiyadeed ee dalka ka jira ayaa lagu yiri warbixinta. waxay ugu dambeyn ku baaqeen in la sameeyo dib u eegis qoto dheer oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiya si looga fogaado sii luminta saameynta ay Itoobiya ku leedahay gobolka Geeska Afrika. geesta kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayaa ugu baaqay ganacsatada in hubka ay qaataan. ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku booriyay ganacsatada Soomaaliyeed inay qaataan hubka oo iska dhiciyaan maleeshiyaadka shabaab. Xamza ayaa ganacsatada faray inaysan bixin lacagaha baadda oo shabaab ka qaadaan taas beddelkeed loo baahan yahay in hubka ay qaataan si ay isaga celiyaan kooxda. ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sidoo kale sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin nolol uu ku tilmaamay mid ilhaabaysi ah. mana aadan dhiman mana nooladiin oo waxaad ku nooshiin nolol uusan aqbali karin nin raga
iyo qof Soomaali ah war naftu hal mar bay go'daa waana waqtigu alla ku qoray xayaata isku yeela wiil yar intuu idin dhaho soo bax jilib imaaw inaad gaari qaadataan oo rafaad kadib aad tagtaan haddana 10 hanjabaad aad la kulantaan waxaasi nolol ma aha ganacsato ayuu ra'iisul wasaaraha docda kale wararka ka imanaya deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in maleeshiyadka shabaab ay gowraceen qof magaciisa lagu soo gaabiyay Diva oo askarta dawladda kala shaqeynayay ururinta canshuuraha guryaha dadka deegaanka ayaa sheegay in qofkan uu noqonayo qofkii labaad ee toddobaad gudihiis al-shabaab ay ku gowracaan Buulamareer dhacdadan sidoo kale waxay noqonaysaa tii saddexaad oo bil gudaheed al-shabaab ay ku gowracaan rag shacab ah oo ciidamada dawladda ka taageera ururinta canshuuraha guryaha deegaanka lagu magacaabo Faraxaanoole oo u dhaxeeya Qoryooley iyo Buulamareer ay shabaab ku gowraceen qof mootoolo ah oo guryaha canshuurta ka qaadi jiray shabaabku guluf dagaal ayaa kaga furan dhinaca ciidamada qaranka gaar ahaan deegaanada ay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya weli ka gaarsan yihiin dhowr jeer ayay soo saareen awaamiir dadka shacabka ay dul dhigeen waxaana ugu dambeeyay ganacsato ay ku bartilmaameedsadeen inay u hoggaansameen amarka dawladda ah in goobaha ganacsiga lagu xiro kaamirooyinka dhinaca kale howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa laga dhigay ilaa 2027 war-saxaafadeed ka soo baxay ururka midowga Afrika ayaa waxaa shaaca looga qaaday in la kordhiyay howlgalladooda amniga iyo difaaca ee Soomaaliya ilaa 28 Febraayo 2027 tallaabadan waxaa ka mid ah 3 howlgal oo midowga Yurub ay ka furinayaan Soomaaliya sida howlgalka ciidamada badda midowga Yurub ee Atlanta howlgalka tababarka midowga Yurub ee Soomaaliya iyo howlgalka awood dhisidda midowga Yurub war-saxaafadeedka waxaa shaaca looga qaaday in go'aankan uu daba socdo dib u eegis istiraatiijiyadeed oo lagu sameeyay howlgalka midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika ujeedkiisu ahaa in wax laga qabto caqabadaha amni ee soo kordhay iyo kor u qaadida doorka uu ku leeyahay amniga badda muddo kordhintu waxay salka ku haysaa go'aankii hore ee golaha midowga Yurub ee December 5 2023 ee ahaa in la cusboonaysiin karo muddada EU-CAB Soomaaliya EU-CAB Soomaaliya waxay diiradda saartaa horumarinta awoodaha hay'adaha amniga Soomaaliya bixinta la talin istiraatiijiya iyo tababaro waxay arrimahani ka tarjumayaan in midowga Yurub ay ka go'an tahay xoojinta awood dhiska ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo xaqiijinta xasiloonida Geeska Afrika EUTM Soomaaliya waxay sii wadi doontaa dadaalka ay ku taageerayso horumarinta ciidamada amniga Soomaaliya qaybta howlgalkan waxa uu hiigsanaya inuu diyaariyo hay'adaha Soomaaliyeed inay qaadaan mas'uuliyadda amniga dalka mustaqbalka si waafaqsan qorshaha wadajirka ee midowga Yurub iyo Soomaaliya weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan channelka dabagalka wararka markana Trump ayaa ku baaqay in loo diyaar garoobo soo afjarista dagaalka Ukraine Donald Trump madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu u diyaar garoobo in heshiis uu la galo madaxweyne Vladimir Putin si loo soo afjaro buu yiri dagaalka ku dhawaad 3 sano ka socda Ukraine waxa uu sheegay in arrinta nabadda uu kala hadli doono Putin iyo Zelensky si loo soo afjaro dagaalka burburka weyn ee dhimashada badan geysanaya ee ka socda dalkaasi Trump ayaa sheegay inuu aad kaga xun yahay muuqaalada burburka ee ka imaanaya Ukraine isla markaana uu danaynayo heshiis labada dhinac ay ku soo afjaraan colaadan Donald Trump waxa uu tilmaamay inay jiraan magaalooyin badan oo ku burburay dagaalka Ukraine isagoo intaa ku daray in dhulka lagu muransan yahay aysan ka jirin wax dhismayaal Trump ayaan si toos ah kaga jawaabin su'aal la weydiiyay oo ahayd in Ukraine uu ku qasbi doono in qayb ka mid ah dhulkeeda ay ku wareejiso Ruushka si ugu bedelato nabad iyo in kale waxaan ula jeedaa waxa jira magaalooyin aan dhismo ka jirin waa goob la dumin karo ayuu Trump baarlamaanka Ruushka ayaa dabayaaqadii sanadkii 2022 meelmariyay hindise uu aqalka Kremlinka ee Ruushka uu ku qarameeyay afar ka mid ah gobolada dalkaas Ukraine oo lagu daray dhul weynaha Ruushka madaxweyne Putin ayaa wacad ku maray in dawladdiisu ay dhaqan gelin doonto waxa uu ku sheegay ansixinta sharciga qarameynta Donald Trump madaxweynaha dib loo doortay ee Mareykanka ayaa dhawaan sheegay inay hayaan qorshe horseedi kara heshiis wadahadal oo keenaya in dagaalka la soo afjaro inkastoo aanu shaacin waxa qorshahaas uu yahay balse ay soo bandhigi doonaan marka xafiiska uu la wareego
Trump ayaa qaba in Kiev iyo Moscow ay labaduba u baahan yihiin tanaasul si loo joojiyo dhiigga daadanaya. Trump ayaa ololeysa dib u doorashada ballan qaaday inuu si dhaqsa u soo afjari doono dagaalka Ukraine. Mareykanka waa dalka taageerada ugu badan ee militariga Ukraine si ay isaga caabiso duulaanka Ruushka. Ku dhawaad 3 sano ee ugu dambeysay ee dagaalkan uu socday, Kiev ayaa taageero xoog leh ka helaysay Washington. Ruushka ayaa 24 bishii Febraayo ee sanadkii 2022 ku duulay dalka ay deriska yihiin ee Ukraine kadib markii ay dowladda dalkaas ku eedeysay in xiriir dhow ay la yeelatay NATO in dalalka isbahaysiga ay ku soo fideen xuduudihiisa, taas oo baalmarsan wixii ay iyaga iyo NATO ku heshiiyeen ee ahayd in xuduudihiisu aysan ka soo agdhawaan. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.